boqortooyada dalka Saudi Arabia ayaa markii labaad waxa ay casuumaad u soo dirtay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si madaxweynuhu uga qayb galo shirka dhici doona magaalada Riyaad oo dhexmari doona Mareykanka iyo wadamada muslimiinta. Cabdicasiis Cali Guleed ayaa haya faahfaahin la xiriirta. Boqorka dalka Saudi Arabia, Boqor Salmaan Bilaa Cabdicasiis, ayaa warqad casuumaad ah u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka Kenya, Dr. Maxamed Abulgani Khiyaad, ayaa madaxweynaha ku wareejiyay warqad casuumaad ah oo loo soo dhiibay kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka labada dhinac ah ayaa looga hadlay danaha labada dal ay wadaagaan iyo arrimo dhowr ah, iyadoona Sacuudiga xilligan uu xoojinayo cilaaqaadka ula leeyahay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa magaalada Riyaad uga qayb galaya shirka dalalka Islaamka iyo Maraykanka oo boqorka Sacuudiga uu martigelinayo. Inkastoo aan waqtiga uu dhacayo shirkan la sheegin, haddana waxa uu noqonayaa shirkii ugu horeeyay oo noociis ah oo dhex mara Maraykanka iyo wadamada Islaamka. Dhammaadkii bishii February ee sanadkan ayay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu booqashadii ugu horeysay ku tegay dalka Sacuudi Carabiya kadib markii xilka madaxweyne loo doortay. Madaxweynaha Farmaajo ayaa ilaa iyo 7 safar tan iyo markii uu xilka qabtay ku tegay wadamo badan oo dibadda ah, waxaana la xasuustaa in madaxdii hore inuu ku dhaleeceyn jiray safarada badan, balse waxa uu hadda ogaaday in ay safarada yihiin laga maarmaan. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.